Real Madrid oo beenka u jebinayso inay hesho Declan Rice. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo beenkii u jebinaysa iyadana si ay u hesho xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabo Valverde. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo Real Madrid iyadana kolkan duulaanka ah iyadoo ka doonayso xidiga xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xulka qaranka England iyo kooxda kubadda cagta Arsenal Declan Rice. Kooxda kubadda cagta Chelsea The Blues oo markan targetkeeda koowaad ka dhigatay xidiga ka gododsan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka qaranka England ninka lagu magacaabo Luis Skeles. xidiga mustaqbalka Luis Skeles ayaa haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku qancinaysaa gebi ahaanba inay ka joojin doonto ka ciyaarista daafaca taas oo u sheegtay inuu u xiran doonto booskiisa saxda ee qadka dhexe. fadlan haddii aad ku sutay channelka subscribe noo saar la soco wararkan oo faahfaahsan. kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa diyaar u ah inay Declan Rice beenka u jibiso si lamid ahna ay ugu darto xidig kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa miiska u soo saaraysa lacag gaaraysa 150 milyan iyo si lamid ah Arda Güler si ay u hesho xidiga xulka qaranka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ninka lagu magacaabo Declan Rice kaas oo haatan ah hogaamiyaha ruuxiga ah ama xidiga loo xulanayo booskiisa xidiga ugu fiican waqtigan la joogo. Declan Rice kuma jiro wax carar ah ama ay ka dhaqaaqi doono gegada Emirates Stadium, laakiin maamulka kooxda Real Madrid ayaa diyaar la ah inay qanciyaan maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal si ay ula wareegaan Declan Rice maadaama xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal Declan Rice markay la xiriireen uu ka biyadiiday uusan diyaar u ahayn inuu ka dhaqaaqo gegada Emirates Stadium. haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa maamulka Arsenal doonaysa inay ku soo jiidato lacag iyo xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal dhawaantan badaba ordaysay ninka lagu magacaabo Arda Güler. Real Madrid ayaa diyaar la ah 150 milyan iyo si lamid ah xidiga qadka dhexe iyo xulka qaranka Turkiga ninka mustaqbalka fokala kubadda cagta ninka lagu magacaabo Mesut Mustafa Ozil ka cusub Arda Güler. maamulka Arsenal ayaana haatan ka fiirsanaya in xidigan ay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid walow tababare muallimu Mikel Arteta uusan diyaar u ahayn inuu xidigan lumiyo. haatan kooxda kubadda cagta Real Madrid madaxweynaheeda iyo si lamid ah maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa go'aan cad ku qaatay inay la wareegaan xidiga Declan Rice wax walba ay ku qaadato dhammaadka xilli ciyaareedkan 2026-27. maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid madaxweynaheeda Bernabeu ayaa go'aan ku qaatay inuu la wareego Declan Rice waxaana arki doona waxa ka soo kordho barnaamijkan. sila kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dardar gelinaysa inay la wareegto xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo haatan boos joogta ah ka haysan ninka lagu magacaabo Valverde. xidigan reer Uruguay ayaa ka gododsan kooxda kubadda cagta Real Madrid walow xidigan aysan ahayn number koowaad ee xulashada booskiisa. kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay diyaar la tahay inay bixiso lacagta lagu burburin karo Valverde isla suuqan January inay gacanta ku dhigto. kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay waxay miiska u saari doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid lacag gaaraysa 50 milyan oo euro si ay u hesho xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo lafdhabarka ka ahaa Manchester United ay u baahan tahay waqti inay ku soo dhisto kooxdeeda oo qadka dhexe noqotay mid aad iyo aad ugu liidato. wararka kale oo cajiibka ayaa waxaa sheegaya isla Real Madrid xidigaheedan ku guda jirnaaye kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markan target ka dhigatay xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka ee Faransa ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. xidiga Camavinga ayaa inta badan kulamada intooda badan wuxuu ku seegayaa dhaawac kaas oo haatan boos joogta uusan ka ahayn kooxda kubadda cagta Real Madrid. maamulka Real Madrid ayaa diyaar u ah inay faaruujiyaan Eduardo Camavinga kaas haddii ay lacag fiican ku helaan. kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa noqotay mid dii ugu horeysay oo target ka dhigato ninkan xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Eduardo Camavinga ayaa la filayay markuu imaanay Real Madrid inuu noqon doono hogaamiyaha ruuxiga ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin nasiib darro dhaawacyo badan oo ku soo laalaabtay aageed xidigan ayaa ku waayay xitaa booskiisa koowaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. haatan kooxda kubadda cagta Liverpool oo qaab ciyaareed aad u liita ku soo bilowday xilli ciyaareedkan ayaa diyaar u ah safkeeda inay ku xoojisto ninka jakatorka ah ee xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ninka lagu magacaabo Eduardo Camavinga.
imaashaha Camavinga gegada Anfield Road ayaa noqon doonta mid macquul ah suuqa January ee haatan nagu soo aadan. kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaar la ah inay bixiso lacag 52 milyan ah miiska u saartay durbo wada hadallada uga ay socdaan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wada hadalkooda diyaar la ah halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay diyaar la tahay 52 milyan oo ay ku qiimeyso xidiga Eduardo Camavinga. walow maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku qiimeen xidigooda Eduardo Camavinga inay ugu samri karaan lacag gaaraysa 75 milyan ilaa 80 inta u dhaxayso. kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laga filayaa inay dalab kale ka gudbiso, laakiin waxaa la leeyahay boqolkiiba 80 xidigan waa xidig Liverpool ah marka la gaaro suuqa January. kooxda kubadda cagta ee Blues ee Chelsea ayaa haatan dardar gelinaysa inay la wareegto xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka qaranka England Lewis Skelly xidigan oo mustaqbalkiisa kooxda gegada Emirates Stadium haatan mugdi noqonaya ayaa kooxdan ka ciyaareen xitaa kulamo yar uusan ka safan gegada Emirates Stadium. taas bedelka xidigan ayaa doorbidaya inuu ka dhaqaaqo gegada Emirates Stadium si uu u helo wicitaanka xulka England ee Euro. Emirates Stadium kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa noqotay kooxdii xidigan ballanqaad sax u muujisay boos joogto ah iyo sidoo kale waxay u muujisay inay ka ciyaari doono khadka dhexe uusan daafac dambe la geyn doonin maadaama xidigan booskiisa saxda ahaa awalba uu ahaa khadka dhexe. Arteta uu ka dhigay daafac dambeedka bidix. haatan xidigan ayaa meeshas pressure waxaa ku saaraya xidiga xulka qaranka Italia ee ninka la magacaabo Riccardo Calavorio ayaa booskas u xoreysan tahay ee gegada Emirates Stadium. ninkan diyaar uma ahan inuu noqdo dhaxal suge ee kooxda kubadda cagta Arsenal. waxaa la sheegayaa haatan Blues inay chance fiican ku haysato la weerarida Lewis Skelly. maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal diyaar waxay u yihiin ka faaruujinta Lewis Skelly ee gegada Emirates Stadium, laakiin maamulka Arsenal haatan diyaar uma ahan xidigan tayada sare leh inay siiyaan kooxda kubadda cagta Chelsea, taas oo ay faltan baan oo ka dhaxeeyo waqtigan. laakiin haddii ay helaan dalab macquul ah ay ku qancaan waxaa macquul ah xidigan isla suuqa January ee haatan soo aadan inuu ka ciyaari doono gegada Stamford Bridge kaas oo u wareegi doono kooxda kubadda cagta Chelsea. ninka lagu magacaabo Lewis Skelly ayaa haatan diyaar u ah ka dhaqaaqida gegada Emirates Stadium. Arsenal waxay ku qiimeysaa xidigan lacag gaaraysa 50 ilaa 55 milyan halka kooxda kubadda cagta The Blues ay diyaar la tahay 45 milyan lacag ah. waxaana arki doonaa wixii ka soo kordho. kooxda kubadda cagta Manchester United silamida waxay doonaysaa xidiga Atletico Madrid iyo xulka qaranka England xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Blues ninka lagu magacaabo Gallagher ayaa diyaar u ah ka dhaqaaqida kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, laakiin xilli ciyaareedkii haatan socdo bilowgiis ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan waxay ku dalbatay qaab amaah ah, laakiin kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa taas bedelkeeda u sheegtay kooxda kubadda cagta Manchester United inay miiska soo saarto lacag gaaraysa ilaa 45 iyo 50 inta u dhaxayso si ay gacanta ugu dhigto xidigan, laakiin xidigan uusan ahayn xidig amaah ku dhaqaaqi doono waqtigan. kooxda kubadda cagta Arsenal dhexdeeda waa mid iska liidato markii loo eego xidiga Declan Rice iyo silimid ah ninkan oo haatan dhawaangalka ah ma jiro xidig tayo sare leh oo labadan xidig bedel u noqon kara. Martin Zubimendi iyo Declan Rice xidig sax ah oo bedel u noqon kara labadooda haddii mid ka mid ah maanta dhaawac soo gaaro ma jiro. haddii ay Arsenal faaruujiso ama Lewis Skelly kooxdan ka dhaqaaqo Arsenal waxay ku qasbanaan doontaa inay keento xidig qad ah oo tayadiisa sareys. haatan Arsenal waxay la wareegtay labada xidig oo mataanaha oo xulka qaranka Ecuador xidig lagu magacaabo Neymar ninka garabka weerarka ka ciyaaro Neymar lagu magacaabo Ecuadoreska 16 jirka iyo mataanihiisa ka ciyaaro isla attacking midfielder. labadan xidig ayaa shalay qalinka ku duugay inay yihiin xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. xidigahan ayaana waxay gegada Emirates Stadium imaan doonaan markii ay gaaraan da'da 18 maadaama haatan ay jiraan 16. saas darteed xidigahan waxay ku maqnaan doonaan banaanka waxayna u ciyaari doonaan kooxooda ilaa ay laga gaarayo